عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا جو عبد المريج دير أجكس وحان ربا إن أنا أبلجس كبيحيو خلط إيقاد دعاي ولا ليه الصومالي لان دولة الصومالي لان مدحويني يا أحمد محمد سيران يو وزير تا ورفافين تا لابد يسمق عمد عيد السلام أخانا عكسي خلط باقي دعاي خلط كي وحان ربا ولا ليه إن أنا كرالي قريو way hargeysa aadii aad aan kasoo dhawey jiray markaan tago dadka ku nool walaalahaygana aadii aad ayay ii tixgelin jireen. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Siiraanyo iyo Cakuse, bini aadan aan ahay qalad waa geli karaa, bisha bajetkeeda waa dafti. Marka waxaan idinka baryaa aan idinka codsanaa si naxariis leh in qaladkayga aad ii cafisaan ama aad iga saamaxdaan, iyo dhammaan shucuubta heer Soomaaliland adduunka meel walba oo ay joogaan. Leana aniga fanaanaan ahay siyaasad ma ihi, laakiin bini aadanaan ahayo waa iga hoos bixi kartaa. Wax xumaan aan qabo Soomaaliland ma jiro, walaalahayga waaye, macnaha gurigayga uu ahay, gurigayga labaad uu ahay. Hargeysa waa tagi jiri, waa ku baashaari jiri, dadka joogaan dhan way jeclaayeen. Marka maadaama aniga aan qalad gali, walaalahayga waxaan jeclahay qaladkayga inay iga cafiyaan, ayna iga cafiyaan weliba ilaahay dartiisa. Qof bini aadan oo khalad gali haddana khaladkiisii firanayo adduunka dhan in laga arka rabo waay. Intii fiirsatana waxaan jeclahay apologeskan ama raaligelintan aan dowladda Soomaaliland madaxweynahooda iyo wasiirka warfaafinta aan macnaha apologeskan ayagan u bixinoyaa inay igu kaalmeeyaan ayagana inay apologeskayga apologes ay ku daraan dowladda Soomaaliland ay sii gaarsiiyaan. Weliba waxaan jeclahay qof alla qofkii awood u leh inuu madaxweynaha tuso apologeskayga iyo wasiirka warfaafin labadiis magaceed iskalama aqaana cakuse. Khalad baa iga dhacay, khaladkii waxaan rabaa walaalahayga inaan ka raali gareeyo. Waayo hargeysa aadii aad aan kasoo dhawey jiray markaan tago dadka ku nool walaalahaygana aadii aad ayay ii tixgelin jireen. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Siiraanyo iyo Cakuse, bini aadan aan ahay qalad waa geli karaa, bisha bajetkeeda waa dafti. Marka waxaan idinka baryaa aan idinka codsanaa si naxariis leh in qaladkayga aad ii cafisaan ama aad iga saamaxdaan.